kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka mikrofoonka shabeelle. Barnaamijka mikrofoonka shabeelle waa barnaamij todobaadle xilligaanu kale aad ka daawataan kana dhegaysataan shabeelle. Barnaamijkeena waxaa ka mamnuucah siyaasadda iyo qabyaaladda. Waxaan su'aalo ku weydiinaa dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka. Kusoo dhawaada shabeelada magacaaga ku bilaab. Maasha Allah ku dhawaa magacaygu waa Dalmar Xasan Culum. Dalmar waxaad ii sheegtaa saxaabiga sunta cabe oo aanan ku dhiman. Saxaabiga sunta cabe aan ku dhiman Khalid bin Walid. Waa mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa maktabadda ugu weyn dunida meesha ay ku taalo. Maktabadda dunida ugu weyn meesha ay ku taalo. Taas waa ugu adag tahay. Okay, waxaad ii sheegtaa saxaabigii marna boqor ahaa, asay nebigii marna boqor ahaa, marna nebi. Taas hadda isku dayo Nabi Suleyman. Mahadsan tahay. Waxaa ii sheegtaa sahlabadii asxaabi oo hal mar lasoo wada diray, hal qowmna loo soo diray. Laba asxaabi mise laba nebi, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. Mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa waqtigii ee Soomaaliya ay ku biirtay maxaa dhahay carabta. Waqtigii Soomaaliya carabta ku biirtay. Macdaha carabta. Maya. Taas waa ugu adag tahay. Waxyaabay kugu yaabka badnaa maxaa ka mid ah? Wallaahi waxyaabay ugu yaab badnaa waxa ka mid ah tan hadda ugu dhacdo kale nolosheeda yacni TV waraysabiya qaadisaa la bii weydiin tan oo ka koobay. Maasanta waqtiga inoo horta aadan kaaga mahad. Oo kale aadan kaaga mahad celinna oo ku maasan tahay. Okay, mahadsan. Kusoo dhawow shabeelado magacaaga ku bilaabay. Bismillaah oo ku dhawahay magacaygu waa Abuukar Nuur Cali. Abuukar waxaad ii sheegtaa saddex magaalo oo isku magac ama hal micna fisiraya oo ku kala yaala Afrika, Aasiya iyo Ameerika. Kusoo hal mar. Waxaad ii sheegtaa saddex magaalo oo saddex magaalo hal micna leh oo ku kala yaala Afrika, Ameerika iyo Aasiya. Afrika, Ameerika iyo Aasiya oo isku magacayeen. Hal micna ka wada fisiraya. Taas may. Waxaad ii sheegtaa nebigii marna nebi ahaa, marna boqor ahaa. Nabi Suleyman. Waa mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa, waa ka jawaabtay su'aashaas. Waxaad ii sheegtaa labadii nebi oo walaalaha ahoo al hol qoom loo soo diray. Labada nebi? Walaalaha ahaa oo hal qoom loo soo diray, weliba hal mar la soo diray. Nabi Muuse iyo nebi Nabi Muuse iyo Nabi Ibraahim. Halaad sheegtay halna maada sheegay. Waxaa ii sheegtay asxaabii sunta. Gabar aan isla soconay markii aan cabaar soconay kadib waxay weydiisay lambarkeygaa siiyey. Kadib adii way soo xiriirin jirtay, way soo wici jirtay, waa sheekaysan jirnay. Marka gabadhii waxay igu sameysay maalin waxaa arkay anoo beerta nooda imaaday. Iyadoo wiil kale oo la fadhiiso sheekaysanayaan, waqti qaadanayaan, waa markaas ma kor tegin, waa ka aamusay. Kadib gabadha markay meesha ka tageen waa soo baxay, waa wacay. Walaal intay joogtaan markii waxay dhahday madiinaa joogaa buu gurigaa joogaa, beertana waday joogtay. Waayaan dhahay markii okay, waa maasantaa dhahay, waana ku jeedinaa beerta joogtayaan dhahay. Abu wallahi wiilkaas walaalkay ay finna ay keentay markii. Waa maxaa markii hore ii sheegay wees. Marka naaga sanadkan socodana ku soo qaatay. Way niman badan yiin markaa, waxaan leeyahay baashaal isku yareeyo. Nimankan soo naama naaga badan. Nimanku way naaga badan yihiin laakiin se nimanka kula isku wada mid maahan. Naagahan sidoo kale isku. Waa maasanta marka la soo dhawo. Ay waa maasanta. Waa aad baa u mahadsantihiin bahda idaacadda shabeelle iyo TV-ga. Su'aalaha iyo waxay weydiin doontiina diyaar ah inaan ka jawaabo. Waxaad ii sheegtaa nebigii marna boqor ahaa, marna nebi. Nabi Suleyman calayhi salaam.
ومحسن طيب واحد إيشك تا لبدي النبي أو ولا لها أو هل مر لوس أدري هل قوم نبي هارون عليه السلام يو نبي سليمان يا نبي هارون عليه السلام يو هاين نبي أيوب هل أيتك جوابت هل لك ماذا جوابت ما كم حسنت هاي وحد يشك تا مصحف كدوني دو متحف صوفيا ودن كتركي مكال اسكو داي ما هاي سأشاس وما حسنت هاي وحد دوني دو كوي يابك بنا عم مقالة مقدش انتا جوابتو حل يابتم حاكم مقدشو انتا جوابتو لا يابك بدايهين لكن ويكالسي بدايهين وحي يقو يابك بدنا و أركم مقدشين تاجوجي حاكم يدها حالة ده هذا ماشين أتاجنا بيرت أنا بضمرك وجوريس إيمانة يعني أنا فرحة إنترتينمنت وما هذا وهذانا يعني سي فرحة ده لأن وحيسكو بدش السكة لا وحالة كلا علوس أنا كلنا أنت سايق يا بطن وما حسن تمرك السودو يا بلا ضم قاعد كبلا أو أكدوا ما قاعد ومقداد عبد الزاق محد مقداد بقتاد ما قاعد بقتاد باسمي والدك أكو بحين مش ما قاعد كلي ما قاعد سوى والدك بحين أوكي وحنا كربينا سؤال ديار وان وحد إيش كتا سد حد ما قاله أو كتا لك وكلا تعالى أفريقيا آسيا إي أمريكا أو هال ما قاعد في سيراد دو دارنا هال ما قاعد وأديس أبا نيو دلهي نيويورك ما سنت هاي وحد إيش كتا لبدي النبي أو أسكو ولا لا أما ولا لا وضعها أو هال قوم قوم لصوت أوكي واحد يشكت وحياه بيكوية وكبدنا أنت مقتشي جوكي والله أنت مقتشي جوكرتو ياب مأركن أنا أيوة أرضي أو عبرتو ولد كيسلونال خوف أرتو ولد كيسلونال أو رواتو أو مجال أو شخينا كاس رواتر لكن أنا ماشان برت عمل مرمر اسكي ما جمع هذا عمل باشال اسكي ما ذا أنت كلو حبرتها ولد على ولد كيسلونال وما حسنت سودو أو دبوا حسنت قاعيكو بلا وكدا ولا مي عيقا محمد نور علي اللي دا محمد واحد يشكت أصحابي سمت أو أنا ندمان أصحابي سنت أو عابي وأنا ندمان والله تاسي شيء كرا وهاي إيش كتاس سدح مجاله أو هل معنا وضع في السراء أو كل يلا أفريقيا آسيا يا أمريكا أو أفريقيا آسيا أمريكا أستراليا إيه قبل الله تامها ويا وهم كده سدح هذا مجا وحي في السرايان سد حدا ما قال ما قاعد يضوض هاي معنى في السرايان أقوله وحنا كل يلا أفريقيا آسيا يا أمريكا أفريقيا آسيا سكون ما هل أحكي ما وضع ها ساس مياه آه معناها مركي ما قاعد في السر معنى هذا هو هل معنى أنا قلنا سد حدا ودني سد خارج من في ما خان والله وحياة كوي أبك بدنا محكم وحياة كوي أبك بدنا هذه وحياة كوي أبك بدنا جورة حريني دحي marka waas jaceleen gabadha adi maal maal ma kamid ay gaawdi waa balansade marka ay labada qof ay jaceliin oo ogtaa kulankoodu saayid ama ogtaa gaawdi marka balansade marka way isag fiirin waxa dhaa walaale maanta adi wax yar oo micna oo romantic ah rabi amal okay gaawdi waa biga boodi be waa biga carartay marka saas marka ay abaay maxaa ku dhacaya dhaa ani abuu miya saas maan kharacay igashino بس جودي واسوادي قعنتا كسوق بتي واسكسو بحي بنان كاس كأنه حيا وياك بدنا انت اصلو انا جور معنا جوريا اسلجوك نو ايه عرت ارك بس وما سنت سولو مركلا ودوا كسو دوا شو بلا ما قعدوا بلا ولا المعا ما سنت هوا دوا هي مقعد تفتح مع الحسين واي اتفتح واحد ايش اكتا سحابي سنت عبي او انا نقدم سحابي سنت عبي انا نقدم ما غن اوكي واحد ايش اكتا نبي مرنا بخر ها مرنا نبي وهو نبي الله سليمان عليه السلام عليه السلام وحد يشك تلبي النبي أو ولا لها أو هل قوم لصو ضد ونبي الله موسى يو نبي الله هارون أو هرب بني إسرائيل لصو ضد وما حسنت هاي لما تيجي السؤال وتك جوابتي وحد يشك تا سدح مقاله أو هل معنى وضع في السرعة أو كوكلي يلا آسيا أمريكا يا أفريقيا مقاله كده حاول أرتا نيويورك نيو دلهي يو أتساو سؤالي هو كجواب وسام مصر هذا واحد إيش أكتا وحي كوي أبك بدنا أنت مقتشر مقتشر أنت جو نحاول يا بدنا هبينا أنه جو بنادر أكتر أو حكنا غرح
wiil asxaab isla socona markaas mid ka midna uu ku geeriyooday midna uu ku dhaawacnay marka cause sometimes markaas waxa xasuusta waxa waay waxay ugu aroortaa murugo iyo walwal cause waa arintaas igu xanuun badneed igu yaab badneed maanta maanta beerta waxa ka soo doonay maanta waxa soo doonay cause jaamacad ayaa fasaxii ah maanta waa maalin farxadeed oo maalin jimca waxaan beerta soo aaday inaan ku soo jawo bedelkiisa waqtina aan ku soo qaato aan ku soo damaashado mashallah ma hasantahay kulays waa dhab ma hasantahay tiyaarada samaha soo dhow shabeele magacaagaad oo ku bilaabay waa ku dhawahay abaayeen magacaygu waa Cadil Xuseen Cabdullaah oo magacaygu waa Cadil Xuseen Cabdullaah oo ka socda ama ka yimid degmada Dirkeende waa ma hasantahay waxaad ii sheegtay nabi oo marna boqor ahaa marna nabi ahaa waa hadii aan isku dayo su'aashaas waxaan is leeyahay waa nabi Suleyman waa ma hasantahay su'aashii kooda ka jawaabtay waxa ii sheegtay laba nabi oo walaala ah oo hal qoom loo soo wada diray laba nabi oo walaala oo hal qoom loo soo diray Soomaan wallahi su'aashaasi waa waan is leeyahay laba nabi oo walaala nabi Isxaaq maya ma aqaan ma hasantahay waxa ii sheegtay masxafka ugu weyn dunida meesha ku yaal madhafka ugu weyn dunida madhafka ugu weyn dunida wuxuu ku yaalaa madhafka ugu weyn dunida wuxuu ku yaalaa New York okay su'aalaha la hal ayaad ka jawaabtay waan ka mahadcelinayaa inta Muqdisho joogta waxyaabaha kugu yaab ka badnaa maxaa ka mid inta Muqdisho joog waxyaabaha igu yaab badnaa wuxuu ahaa maxaan ku yiraahdaa waxyaalaha badan waa jira oo la yaab igu ahaa balse waxaa jiro maxaan ku yiraahdaa hal shay ama hal mid oo la yaab aad iyo aad layaab igu noqotay halkaas midna wuxuu ahaa maalin ayaa waxaa dhacday anoo isbitaal jooga nin dhaawac ama wax soo gaaray halkaas macnaa meel dhaawac ku soo gaaray ama qarax baa dhacay isbitaalka ayaa la keenay markii isbitaal la keenayna waxaa la dhahay asigoo ninka dhibaateysan ama rafaad ka muuqdo ayaa waxaa la dhahay asigoo lacag lagu shubin ama wax macnaa wax oo lacag hormar isla dhibin ninkan waxba ma loo qabanayo oo isbitaalka gudaha ma loo gudbinaa marka waa dhibaatada waddanka taalo maana ma ku dhada dhibaatada ninkaas lagu sameeyay ilaa hadda kama go'eeyso qalbigayga waa maasantahay aadan ugu xumaayaa leen hanagna soo dhawo marka loo maasantahay aadan madaba daawadiyaal waxa intaasii inoo weeka barnaamijkeena mikrofoonka shabeelle barnaamijka halkan ka daawanaysan waa shabeelle barnaamijka waxa idin soo saartay idin la socodsiinaysa aniga ah Shukru Nur xagga farsamada waxa iga saacideynayay Mahatawakal tan mid lamida inta aan ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo.